السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوا دياش قيمة بدن كلن تونا سن كنا سو دوا برنامج كاين كل ودا غن شكوي إنك حساب بدن بوليوود كي كونفرين دي محاك عصب ما أنت عوانك وحق هذانا ود التيسر برام بدا أما جوز جوز كوكب لنا قصة بنجة فيلم ك دبل آي سمارت إن بعد ما رامبو ثاني وحقوص لابتي ماس أفارتر كل ويا قانا أكشن كي حرقة ذا إيه دايلوج قيل ذا هذا دوا تي قيبتي هو آي سمارت شنكر قيبتي ويا بقدر أنت سيد وفير إنرجيت ويا هاي دايركتر بوري جغناد ويا قانا سيد حد جان لوقف أجست لكن فيلم ك آي سمارت شنكر دبل دبل آي سمارت جوز جوز كلا جسوب بني وح عرك سيجلي بابا أوف بول وسدو سندد وحركينا يوم إيكوال وهذا مركب في سندد حتى دب عن سدو وحركينا سيفت وضع على ما أكشن كوس مينا قري وقوته في سكفيس سقور ما أنا أسيج إيران بثيني كل فيلم كماس أبيس ويا وح أسلايا دور شد هندي مركب لما تو برتمها جون للدوانة وبدن تاي أفريت وبنك جون وح أسلايا تدوات يدل عن حد فيلم كان للدوانة جنا عس هذا جوس مين دونا بوري جغرنات والديركتور أود بدن أولوية قانا سمين تفيلم هذا ماسك إنك استوى فيلم كي lagar oo ka fashilmo fijay dabragandu u sameeyo dabcan boxing ki waxa ku saabsan laakiin disson waxa isleeyahay nidaamki lagu yaqaan ku soo laabtay mass avatar massiest wiliibo rambo fini inna aadama ustaad rambo fini sidoo filmkan wax rakana qaybti koowaad doorki uu matalay oo a smart shankar isla qaybti le dabcan la anba qaada sidoo wax rakanaay hadda waxa sidoo kale wuxuu yaabo teaser ku amaanay waxa qaybka revelation badan lama sameeyayna muxuu film ku saabsan yahay shaac laga maqaadin kaliya xarakaad iyo dialogue iyo action iyo sports lagu soo bandhigay inta askariga hadal uu ekay hal daqiiqo iyo 26 sekin aan daawan laakiin fariinta filmku ximbaarsiin lama ogo laakiin waa la ogeeyay sandeed inuu laadar filmkan ka yahay lacag adag uu ku qaadsameeyay filmkan 10 karar odagana muqaalku waa loo badiyay si fiican duuba teaserka intan ka soo muuqdo waxaan islee goos goos kane si fiican uu kaga soo muuqdo inaa kala tan waxa shaaca ka qaadan filmka inuu baan indie movie yahay tamil iyo telugu iyo kanadi iyo malayalam lagu daawan doono hal weakness ayuu leeyahay taasina dabcan comfort indie ceebtooda ma caadooda waa tafaaful lagama waayo qaybaha ugu dambeeya tafaaful alaabtan caadiyana ku jirto oo rambo thini awood ka raadinay waxaas iyo madaxii wax soo marsanay iyo mandarki iyo balaayadii la dhex joogo tafaafulkaas maana qaybaha ugu dambeeya inta kale laakiin action kiis inaba caadi maaha marka waa isku dhex jira action iyo tafaaful isku karis ee waaye waa arki doona marka laakiin filmkan goos gooska laga soo bandhigay dhankayga waa iga gadan yahay mass avatar waaye filimada comfort lagu yaqaan typically oo very stylish loo sameeyay waxaas leey marka hadii sheeko fiican ay ku dhex jirto meeshaas filmkan kiliq ayuu dhigi doonaa hadii aad goos gooska daawana fadlan soo daawa bal soo qiimee marka double eye smart tii goos gooska laga soo bandhigay dhankayga waa iga gadan yahay waana ciwaanka ugu horeeya barnaamijkeena aan ku bilaabaynay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zaki Media fadlan subscribe ino saar waa madal aan sheekooyin ugu dambeeya arimaha Bollywood ki iyo comfort hindi Hollywood ka dabcan isku wadaagno in aan kala waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybke markii aan eegno Silicon Tea filmka lagu magacaabay Kumar hoggaamiyay maalmaha shaqada uu saldhigtay isniintii si ganacsi uu sameeyay iyo talaadada xitaa talaadada ugu badan talaadada ugu badan maadaama uu keenay halka hore bar markaas basindi waxa la mag filmkan hadii stable noqday hadii weekdays ka maalmo shaqada uu saan ku socdo waxay u badan tahay week endiga labaadna ganacsi adag uu sameyn doonaa kadibna waxa leeyahay marka waxay u badan tahay ninka lagu magacaabay Kumar Rao filmkiisa Silicon Tea inuu hiid noqon doono hadda inuu guuleysanayo dabcan doode kama taagno mashruucaana marka hadda wuxuu noqonaa film kale oo iska small ah oo Bollywood culays ka dajinaa small lagu tusanayo maana film weyn hadduu imaado xamal u malaysa hindida xaasidnimada magaalka waa loo kala baneynaa sidaanda muuqata marka this one wuxuu egyaa film iska sii gadmi doono maadaama halka hore bar uu keenay talaadadiisii kuwad haddana waxay ka dhigantay saaxiibyal inuu malaay 14 karoor bar shanta maalmood ugu horeeso todobaadkiisa kuwaadna 17 karoor uu ka tilaabadana Silicon Tea mashruuca marka waxaa muuqatay box office delay weega labaadna asaasi gadmi doona sidaas ayuu ku noqonayaa film guuleysan inuu noqonayaa hadda guarantee uu heystaa maalmaha shaqada sidoo u gadmaya sidoo kale tan uu hit dhameystiran noqon doona jimcadiisa labaad iyo sidoo u gadmay ku xirantay marka Silicon Tea is another winner sida hadda muuqato saaxiibyal ciwaanada kala soo qaadan karno waxaa qaybki Aamir Khan iyo Ajay Devgan iyo Dalhi waa ka soo carreen qaali ayaa laga soo carreen too much expensive marka hore sadka filmkii wax shaqooyin socdo dhanbo waa la hakiyay Aamir Khan filmkii sitaare Samin Baro Dalhi ku duubay jadwal koowaad iyo labaad ku duubay laakiin jadwal saddexaad waxa la magaalada ya qaali noqotay waxa isugu soo aroray dadkii hindida ayaa dabcan soo laabteen inta badan diaspora banaanka maqnaa xilliga doorashada lagu galay bishan May waxa la bisha June Dalhi looma dhawaan karo miciishada cirka gashay guriyaha kirada qaali noqdeen wax kasta expensive noqday marka film budget lagu talagalay budget kale dajiye iyo waxa over kastana la soo bixin waxyaabo dheeraad effect iska doorashada iyo sicirka nolosha inuu bedelay iyo kirada iyo waxaas agabki iyo lama filnay marka dali waxa la hadda lama gelin karo food saadartay marka Aamir Khan waa u soo goosay taare Samin Bar filmkiisa meel kale u raasan doona Ajay Devgan filmkiisa Red 2 oo ka doobiska harsantay 10 maalmood ilaa 5 maalmood oo lagu dhameystay la dali waa laga soo carray dhankaasi lagnaawe sadka dhisteen lagnaawe waxa la iska raqiis ah dali iyo Bamba waxa la xilliga doorashada diaspora hindi inaa ku soo laabato marka noloshina qiimaha cirku galaa la maciishada dhankasta sida la soo daabacay hindi iyo Soomaali isku mid waa marka xaalad ahaan waxa waa sida hadda laga fahmi karo
ninka kasta iska leenahay maalmaha waxa la capital days kama looma dhawaan kan dhankaasi dali narbaadu amarkan soo carreen ee perfectionista ay Ajay Devgan waxa labada waxa la hada waxay kala aadeen lagnaaw aaday Ajay Devgan amarkan waxa la dhankaas iyo islaamadiya Bardhash lagnaaw ka tirsanto meel ka raasna u xarxarana si filmku waxa la lagu duubo hadda culaysku ugu weyn ee qabsaday waxa taalay amarka la fiirsho ee shootka hadda amarkan oo kala filmkiisa metro station lagu duubay oo Rajiv Chowk saacadii waxa la dhahay laba lag bixiye bar hour sababtoo waxa la too much jam aya ka jira oo dadkii iimaanaya baxayo waxay u baahantay too much cost wa saa dartay waxa la markaa metro railway station ka wadooyinka tareenka hadda looma dhawaan ka Rajiv Chowk ee dalhi ku yaalo amarkan waa soo gooyay markaa waxa la meelo kale raasanaa inuu filmkiisa ugu duubo in akala tan waxa la yahay shootinka oo 10 maalmo ilaa iyo 8 maalmo u baana amarkan wuxuu ka raasanaa magaalooyin kale awl waxa la shootinkana waxa kaga bixilad muddo bil lacagti ku bixilad ka badan ayaa hadda dalhi ka qaadanay laakiin waa soo gooyay xitaa jambi ka bur filmkii soo wada lagu magacaa ulaja asiga ninkaas iyo dalhi ayaa lagu duubay shootinkiisa waa laga soo carray capitalka markuu uu noqdo too much expensive ninkaas iyo vobal iyo deegan kale aaday markaa reer bollywood waxa awl bil lacag dhabeel ku jireen magaaladii qaali noqotay waxa la leeyahay dhacan nolosha isbedeshay iyo doorashadii la gala iyo jaamka jira aweed waxa la leeyahay lacag far badan loo baahday ajay xitaa waa soo gooyay sida hadda shaac laga qaado indiya geedo ku duubay muddo 4 maalmood fagaaraha weyn ee dalhi ku yaalo 4 days kadib waxa la leeyahay markaa quick permissionals waxa la meeshan isaga taganimayo doorasha socotay shaqo ma socon karto markaa bollywood ka doorashada dhibaato ku heysa theaterkiina culays ku noqoto film lama saari karo wax daawanay male shaqadii la wadi lahana waxay noqotay too much expensive qaali waayo lama wadi kara sida hadda la soo daabacay waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka aqyaare markii aan filino filmka good ama the greatest of all time talabati fi jeho gamiki yahay hadda waxa la leeyahay 100 crore ayaa filmkan laga helay intaana maslaxa la saarin satellite rights ku waxa loo yaqaan OTT ma ogaada satellite la maray satellite ku wuxuu ahaan jiray content crore 60 crore xil lagu gadan jiray ogaay 2015 2016 waqtigaas OTT ma jirin 60 crore filmkii lagu gadan satellite ku wuxuu ahaan jiray wax waale laakiin had satellite ku wuxuu iska noqday bas secondary theaterka markuu film ka dago OTT la saaraa Netflix Amazon iyo Disney lacag laga helay kuwa kale iyo Z5 kadib leen noqotay in satellite kala saar 4 bil 5 bil kadib hadda waxa la markaa filmka good oo fijeeho gaamiye ka yahay waxa lagu gatay 100 crore si la soo daabacay satellite kaliya laga hadlaa markaa OTT waxa isla markaa 200 lagu gadan doonaa sababtoo ah fijee siyaasadu aad raba cid kasta waxa isla fijee intu san siyaasada aadan filmkiisa gacanta ku dhig ee waxa heli doonta viewership aan caadi ahayn sida hadda la soo daabacayo TV-ga la yaqaan Z Network ayaa gacanta ku dhigan waxayna ku iibsadeen 90 crore oo hormaris ah iyo 10 crore ee gadaalka bixin doon latest baas ugu dambeeyay saadarta waxa la markaa taariikhdu wuxuu noqonaa goat filmka lacagta ugu badan lagu gatay ee TV laga daawanayo ama satellite markuu theater ka dago OTT lagu xijiyo kadib laga hadlaa satellite in laga daawada 100 crore fijee lagu iibsanaa the power of fijee markaa highest big ee taagan tahay filmkan 5ta September soo bixdana theaterada caalamka laga daawana ayadoo Vinkat Bravuno uu director ka yahay sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah xalayto ilaa shalay waxa jira sawir baraha bulshada qabsaday Mamuti Megastar ka caanka ah Bashakh Bajjan waxa uu kulmay dhankaas iyo Dubai waxa la leeyahay markaa labadan shaqo ma dhaxmareeso trending uu sameeyay sawirkan tafaasiil ay laga baxshay Mamuti wuxuu u tagay Dubai si uu xayeysiin ugu sameeyo filmkiisa Turbo oo 23 ka bisha May la daawan doono Bashakh Bajjan waa askad macna isna howlo kale u tagay laakiin lama sheegin sababta u tagay saa dartay Dubai Airport labadan isku arkeen Bashakh Bajjan xushmad ballaaran u haya Megastar ka fanka Malayalamka laga dambeeyay kadib meesha waxay ku sheekaysteen markay brief jaad galeen kadibna sawir wada jiray galeen oo sawir laga qaaday ayaa baraha bulshada la soo dhigay dadka qaar kood waxay la mamuti iyo isku soo bixilaan jeer bajan haddii film wada sameeyna laakiin hadda waxaan film ahaan shaqana ma aysan isku arkeen kaliya wuxuu ahay si casual oo kadis isku arkeen unexpected dhankaas iyo Dubai Airport meesha isku tixgeliyeen isku wareesteen kadibna sawirkaas ay laga soo bandhigay jeer bajan iyo soo kala dacan mamuti ama muka oo ku jira waqtigiisa ugu fiican filmkiisa Turbo Goos Goos ka soo bandhigay qof kasta uu ka helay soona bixi doona sidaan ka warqabnaa hadduu alla idmo waxa la daawan doonaa 23 bisha May dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qiyaaray ciwaanada qaybkee markii aan filino gabadha lagu magacaabo Sai Balava akhbashay inay fijee Dabrogonda la sameeyso filmkiisa xigo filmkan waxa daarata ka noqonaayo Ravi Karan Kola Rajan ninka lagu magacaabo oo ku caan baxay filimo kala duwan hore u sameeyay Dil Raju waa producer ka filmkan waa filmkii maan dhaweed ee dhalashada fijee Dabrogonda laga soo bandhigay asigoo seef gacanta ku heysta markaa hadda Sai Balava oo well talented ah iyo fijee Dabrogonda isku imaatinkoodan wax weyn ayaa laga filan doonaa
project tigan dhawaan ayuu shaqaysan bilaabanaa inkastoo Cyberlab waxa la Bollywood ka shaqo ka hesho oo wiilka Amir Khan film la soo wado inaa kala film ka ramayaan Ranbirka Boor ila sameeyayso haddana ma aysan ilo meesha ka soo jeedo saaxiibyal oo waxay diyaar u tahay inay garab istaagto Talugu iyo ninka lagu magacaabo Vijay Devarganda mashruucan xiisaha badan way akhbashay oo waxa leeyahay waa project kale oo xiisa badan Devarganda iyo Cyberlab waxay haday isku imaadaan waxa waa dil raju isku keeno wax badan laga filin kara waa laba well talented ah gabadhaana dil raju ixtiraam ay u heysaa sababtoo ah kambanigiisu waxay u maalgeliyeen filimadii Fida iyo MCA laba filmo blockbuster hore ugu sameeyay mashruucan waxa la dhawaan ayuu shootingkiisa bilaaban doonaa inaa kale ninkii Kartik Arna waa iga yaabshay saanu isku dhisa u jeedin kaartadaas laga soo bandhigay asagoo ordaya feere qaawan wad ee mass poster jandu champion saas dhahay isuu agee ismalahan ba hadda jaa filimada ani waa weynkaaba ku darsaday 14ka Juun soo baxay todobaadka ciidul adxa sidoo kale tan waxa director ka Kabir Khan ee master storyteller waa ninkii sameeyay filimo badan oo kamid in Kabul Express uu sameeyay New York uu sameeyay ee Actor Tiger uu sameeyay Bajrangi Bayjaan uu sameeyay ee waa ninkii sameeyay dabcan 83 uu sameeyay filimo high class uu sameeyay sheeko ahaane Bokus of Swiss ahaane tragis aad u fiican marka Jandu Jambian wax weyn laga filanaa balaas lagu sii daray Saad Nadeed Wala producer ka kambanigiisa Nadeed Wala Garanson aydana kambani weyn taqaan sida wax loo market gareeyo saad dartay marka kaartada laga soo bandhigay aniga dhabti ma filin noocaan oo kala kartig aran iska dhiga laakiin ninkan shaqo inuu iska qabto diyaari oo muuji Forest Look Buster kan wuxuu abuuray extraordinary curiosity hadalheenan caadi inuu abuuray Jandu Jambio marka waa u jeedinay soo isku dhisa ninkan alaabti lungigan soo gashto kuwa lagdan ka ciyaar baasha ee gamarada ee xirtaan labada loo kasoo baxsan soo gashtay soo kala Jandu Jambio waxa la sheekay dhab ku saabsan yahay nin oradihan oo ku guuleystay ciyaaraha bar olympicada gold qaatay medalist ayuu ku matalay sidoo kale tan waxa la leeyahay dhibaato dhanka murqaha waxa iska qabo sidoo kale tan waxa la leeyahay ninkan isku dhisan inaba caadi ma aha Jandu Jambion laakiin sheekadan waa faamilaa qori qorin waa ku dhaxjiraan dhaxso dharka ciidanka wato Kashmir ka dagaalamay marka kulli sheekada waxay tahay ogaan doona laakiin hadda posterkan wad ee mass poster Nadeed Wala Grandson iyo Kartik Aran waa isku soo laabteen sanad koran wuxuu u sameeyay Satya Brimki Katha kaas oo asigana ahaa mashruuc dabcan ee guuleystay oo lagu amaanay jilinku ka sameeyay asigii Kier Advani marka posterkan hadalhaynta ciwaanada qayb uu ka yahay bal idinkana commentigina ka dhiibta wad ee aniga kaartadan gacan u taagay Fijay Davrog ninka lagu magacaabo tik arin waxa uu soo wada waxay tahay aan garan karin ma ahan ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa saaxiibyal laba filin oo aan daawanay Manjumal Boys iyo soo kala dabcan Tilo Square ayaa tiyaatarada ka degan ganacsiga kala soo nigu sameeyay shabakad T2B ayaa ku sameeyay laba filim oo scorer wali sameeyay Manjumal Boys kaptis lama gashan karo wuxuu noqday taariikh ahaan filimka Malayalam sameeyay ugu horeeyay ee 200 crore ganacsigiisa guud dibad ee dalka tilaabo saadartay hadda shabakad T2B filimkan kala soo nigu sameeyay Tilo ay markii hore ku hormareen oo 14 crore baro Tilo ka soo xareeyay ee 7 crore bar sheerna waa laga marka horna waxa lagu iibsaday Talugu oo kaliya 3 crore sida dartay marka 4 crore ibar oo profit Talugu laga helay Talugu wuxuu ka noqday huge blockbuster aan soo gudubna marka Karel wuxuu ka soo xariyay 72 crore Talugu waa ka dhawaajin 14 crore bar uu ka keenay Tamil Nadu wuxuu ka noqday all time blockbuster 63 crore ka soo xariyay Karnataka ku dhawaad 16 crore Hindi inteeda kale ku dhawaad 3 crore suuqada caalamka wuxuu ka keenay 73 crore ibar World War Gross wuxuu ku istaagay filmkan 204.25 crore qoliyaha cadaalada qaybana saami ahaan waxay ka helay 15 karar hadii la isku dardaro dhamaan suuq kasto oo luqadaha kala duwan lagu daawado filimkan lacagaha lagu gato waxay noqonaysaa 35 karar ayaa lagu gatay luqad kasta markii la isku daro kulligan waxaana faa'iido ahaan laga helay 80 karar oo profit ah huge double blockbuster noqday halka ninkaasi Malayalamkan uu ka noqday industry hit ama all time blockbuster uu ka noqday markaa waa filimki ugu horeeyay Malayalam ah oo 200 karar ka tilaabay ilaa 241 karar gaaray Tilo Square aan soo qaadanay Sidhu asagana hoggaamiye ka yahay tiyaatarada ka degay filimkan Talugu ah sidoo kale tan sida lagu amaan actor ka mamalay kartid wuxuuna ku gaaray levelkii ugu sareeyay mashruucan wuxuu ku xakadeeyay Talugu kasoo xareey ku dhawaad 89 crore oo kanadiga Talugu qoliyaha cadaalada qaybana saami ahaan waxay kaalay 49 crore ganacsigiisa guud world war garasna Talugu square wuxuu ku istaagay 130 crore ku istaagay qoliyaha cadaalada qaybana saami ahaan waxay kaalay 69 crore markii horena filimkan 82 crore kaliya lagu iibsaday taasoo ay ka dhigantay 41 crore oo faa'iido laga helay double blockbuster ayuu noqday sida hadda muuqata marka Manjumal Boys iyo Tilo Square na ganacsiga soo xirmane barnaamijka qayb ayuu ka ahay gudaha barnaamijkan intaas uu nooga egeeyay xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar waa ino kulan dambaado alla idmo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.